بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. وأكو سلامة سلام كدب انت هيران آمسنا عندها وحكي سمية داسفي عنو فيرنيس وحان سمية وحي هيد هل مرو بوبسيسة يحوغان داهي سدح جيرو بوبسيسة حوغايران سوي هل مرو جيتنا هل بوبسيس هل مرو داهيدا هل بوبسيس waxaan irina waxa way ASC ama assalaamu calaykum qaabka anaga Soomaalida aan Facebook soo qorno waxaas waxa la yiraahdaa marka Morse code waxaan rabaa marka Morse code inaan wax idin ka fahansiiyo ba arkayda Morse code-ka magaca nin Morse la yiraahdo waa 1825 waxaan ka hadlayno iyo jaamacad xaafadan aan deganay niyo ku taalo oo professorka ah science-ka ka dhiga waa 1825 anigana 92 بلان كشاكينا كل زداد بغشي لا تنكي يو بروفيسور جامعة كوتا الله وكدي جري ساينس كان إسلامتي سو قبل هذا ويست كوست تيجي جوكتو يا مركب بريجا مجري موقتا إنترنت يتلافن يوحى ورقد مركب خورتا ننا فرس لسوق كراي فرس على الجسوب وذا حتى ترينك حتى ولي موصل إيمان وقياسي كرتا مركب ويست كوست إيست كوست إن فرس لوي ما مدة قاعدين إسلامتي سو حنون سنة هان ورقد الله وسوق على روني إسلامتي حنون سنة انت ورقد لسوود ان اسلانتي way dhimatay warqad markii loo kan islaantii xanuunsan tii kale intuu iska jawaabinna waxa la keenay warqad kale oo leeyahay way dhimatay uu fikir marka wuxuu yiri ma jiri kartaa yiri wada ka fudud oo faraskan dhax ku daalay ka fudud magaalo ama gobol kale oo noo dhow warbixin inaan gaarsii karo wuxuu sameeyay marka waxaan telegram ka liraado waxauna alif waxaan loo yaqaan Morse code soo uu sameeyay marka muxuu sameeyay joornaaladii markaas soo bixi jiray oo dhan soo qaatay oo akhriyay wuxuu fiiriyay ereyga ugu badan ee soo noqonaya muxuu yahay ingiriiska daa fiirida xarafka eeda la yiraahdo ama Soomaaligeena aan dhahno iyo ugu badan eeda ugu badan marka eeda wuxuu marka alfabeetada caadiga B C D ay u socolahayd Morse code ku saa uma sameyn marka iyo ka bilaaba anagana af Soomaali markii la fiiriyo xarafka noogu badan oo soo noqdo waa aada waxaan madaxweynaha gabadhi badan aan ugu jirto marka maadaama eedi oo ka bilaabo wuxuu yiri hadda kadib waa hal dhibic ama cod ahaan waa did okay wuxuu ku xujiyay xarafka labaad ee ugu isticmaalka badan ingiriiska waa tida oo da maanta soo da badan ku jirtay tidina wuxuu ka dhigay jiitin oo did marka did no waa ama then did haday noqotana waa t marka adoo raacadahan iyo marka afimada Soomaaliya idaacad aad dhageysanayda hadaa maqashato hadaa dhigtaada ku dhacdo did waa et did marka hadaa xasuusto video markaan ko bilaabay waxaan sameeyay hal mar aan boobsis u qabtay hadana maraan daahi maxaan sameeyay marka waa eed marka waxay noqonaysaa did maadaama assalaamu calaykum aan rab inaan dhaho estana waa saddex did markaas waxay noqonaysaa did سيديو أنا أساسيا قرنا سيدنا وحواي وجيتين دبع وإذين داهي وإذين داهي وبوبسية السلام عليكم وحين كنت من بدأ إيشا إسكما استعماله دجال كي لبعض الدونك يا سكري مريكانا أو فيتنام كدجال معي دجال في فيتنام يا فيتناميس كي قبتين مركي قبتين ولا جراعة ولا عذاب مدرس له هاي وحالي مركز دولة ده مريكان كان قرال وصمي فيديو عن كادوبين على هذا أو حاوشيكتان إن سقروح بدن الجوز الدوية لكن حقيقة هذا اللي عذابه بس كاميرا الله هركين وحال يري ماسي دلك مريكان كقدر أنتوا هلاي أو مركب محول سمي مركب شن طبعا جيرو سميه حرف كان تورجر لي هذا أما جردليا الله يقوهايا أو من ده كسميه دت كان مريكان كان مركب حروف تاس ميلتريga aad u isticmaalay askarta militariga markay codkiisa dhageysanayeen dadku anaga caadiga codkan dhageysanayeen wuxuu sheegay ayaga indhihii fiiriyeen wuxuu u sheegay in la torture gareynayo ama la jirdilooyo markaas gabar Ingiriis inay taa malaya journalka ku qortay oo tirid yaani maxaabiista dagaalka ma ahan insaa xuquuqdan cusub sheekadan leeyahay qofka dagaal lagu qabtaa oo markii laga hadlayo birmigeydada Soomaalina waa qabnaa waxa jirto waxa aan u naqaan birmigeydo oo la yiraahdo ereyga markii soo wuxuu ka yimid dhirta aan la gooy karin oo birta aysan gooyn marka waxa la yiri iyaa birmageyda marka
markii Soomaalida hore birmigeeday qabtayo hadii laba juf isku yara dhacaan waxaa la yiri waxaa jira dad birmigeedaan la dili karin sida culimada aqoon-yahanka bukaanka haweenta caruurta martida qofka maganta waxaa kale oo marka lagu daray qofka askariga oo dagaalka ku jiro la qabtana lama dili jirin si taalamida marka xeerka adduunka saas waayo yani toojarka ma uusan banaaneen ninkan indho wuxuu ka sheegay in la toojar gareynayo ama yani la jirdilooyo marka ninkan Morris oo xilligaas sameeyay oo hadana adduunka soo lis dhaxgalka adduunka oo bilowday Morse code-ku wuxuu noqday wax adduunyada dhan loo wada furo oo midaan maxaa la yiraahdaa standardka ama guudo international Morse code-kiya iyo taal loo adeegsado deadna waxa hadda SOS oo maahan iga soo gaara caalamka waxa waa saddexdii ST oo saddex dhibcaad dead waa ST ooduna waa saddex jiitan dead ST dalana waa saddex dhibcaad marka waxay noqon dead hadaa maqasho waxa iga soo gaar marka hadda aan u maleynaa in internet la helayo adduunka hormaray diyaaradaha iyo maraakiibtan mariniska badda ciidamada badda weli Morse code la adeegsadaa marka waxa dhigi kartaa waraan qof Soomaaliya jooga ama qof iska xamaashaan ahay Morse code maxaan ka rabaa Morse code wax kale kama rabin waxaan rabaa waxaan balaayan ku akhriyo bal ina xogaa curiosity maxay dhahan inay inta wax yar ku galiyaan internet haysataa horta Morse code muxuu yahay afiirdo autism muxuu yahay calcium muxuu taraa magnesium muxuu taraa MRI hatta ku sheega MRI maxaa taa waxaas oo dhan ma ahan waxaad biri shaqo ku tagayso laakiin maskaxdaadi oo maxaa la yiri marka biro badan qaado feeriya weynaanayo marka information badan maskaxdaadi gelidane maskaxdii inta ka weynaanayda waxa awood u yeelanayda riwaayadana lagu haayo 30 sano colaad iyo balaayo ku jirna ina adiga xalkeeda keento aad u mahadsantahay